waxaad ka faa'iideysanayseen oo muddo shan maalmood ah halkan u fadhideen mihnad ama xirfad adduunyadu wax weyn ku soo kordhisay baahi weynna loo qabay saxaafadda markaad fiirisaan waxay soo martay marxalado aada u kala duwan waxay ka soo bilaabantay xilli wararka ama sheekooyinka la isugu gudbinayo waraaqo oo qof magaalo ka soo qaaday magaalo kale inuu geeyo maalmo qaadanayso oo la isu ballansanayo la dhahayo maalmo kadib baa sheekii hiblaahi la soo deynaya oo waxay soo martay xilli idaacad waqti kooban soo gelaysa keliya ee warka laga sugayo tababarkan aadka u quruxda badan ee gabdhahan da'da yarta ee soomaaliyeed oo u baahan in xirfad la baro ay ku shaqaysaan oo u baahan digital mark mediahaas oo adduunyadii maanta waxay noqotay dee smart waxa joona smart wall waxa la yidhaahdo oo adduunyadoo dhan ay smart noqotay oo warbaahintu ay smart yihiin dadkii laftirkoodii waa smart oo dadkii hore ma aha waa dad warbaahinta iyo waxay la jaanqaadeen xilligan hadda la joogo waxay dadkii la socdaan warbaahin casri ah oo taleefankii lagu soo koobay kaamiradii weynaaba hadda laga tegay oo maanta idinku waxaa la idin barayeyba waa sida idinku kaamirada aana wadan aada ku duubi lahaydeen video ama aada ku samayn lahaydeen sheeko u dhiganta in kaamirad lagu duubay oo kale ama lagu diyaariyey runtii wax aad u wanaagsan oo bulshadan wax tar weyn u leh ayay ururkaasi idin bareen oo tababarkaasi shanta maalin socday oo aada idinkuna aada ka faa'iideysteen waqtiga aada xurteen.